kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhigaysiyaal kusoo dhawaada warbixin aan ku eegayno xogta dagaalka dalka Ethiopia askari ka badbaaday dagaal socday muddo 11 saacadood ah iyo qaabkii uu uga badbaaday iyo askar kale oo sidoo kale ka sheekeynaysa wixii qabsaday markii dagaalka uu ka bilowday gobolka Waqooyi ee dalka Ethiopia laba ka tirsan askarta Ethiopia ayaa BBC afaan Oromo uga warbixiyay wixii ku qabsaday gudaha xariyahooda kadib dagaal habeen lagu soo qaaday bilowgii dagaalka ka qaraxay gobolka Tigray bishii la soo dhaafay weerarkaasi oo ay soo qaadeen dagaalyahanada lala xiriirinayo maamulka gobolka ee haatan xilka laga tuuray kooxda TPLF oo horay u xukumi jirtay gobolka Waqooyiga Ethiopia ku yaala ayaa sheegtay inay fulisay weerar ka hortagaha markii ay indhaha dunida ku sii jeedeen doorashada Mareykanka iyadoo sheegay inay rumaysnaayeen in weerar lagu soo qaadi doono ama weerar ay ku soo qaadi doonaan ciidanka federaalka dawladda ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed ayaa sameeyay argoosi isagoo amray hawlgal military oo sababay in xilka laga tuuro maamulkii gobolka kuna qasbay ciidamada TPLF inay galaan buuraha si ay ula dagaalamaan waxa ay ugu yeereen kuwa ku soo duulay way adkayd in warbixin sax ah laga helo dagaalka sabab la xiriira isgaarsiinta oo laga jaray gobolkaasi askartan ayaa tilmaamay kala qaybsanaan dhanka isirka oo ka dhex jirta militaryga Ethiopia iyadoo qaar ka mid ah ciidamada Tigreega lagu eedeeyay in ay la safteen kuwa TPLF mid ka mid ah askarta ayaa waxa uu yiri waxaan ku sugnaa xirag u dhow magaalada Adigrad oo ku taala xadka Eritrea abaarihii 11-kii iyo barkii 3-dii November aniga iyo ciidamo kale ayaa waxaan fariimay qoraaleed ka helnay saaxiibadeen ku sugnaa saldhiga magaalada Agula dhanka Waqooyi Bari ka xigta caasimada Tigreega ee Maqale iyaga oo dhahaya waan la hareereeyay hadii aad noo iman kartaan oo aad nabadbaadin kartaan imaada wax yar kadib xiradeena ayaa sidoo kale la hareereeyay iyada oo boqolaal ciidamada gaarka ah ee TPLF iyo milishiyad ay saldhig ka sameysteen banaanka qaar ka mid ah ciidamada ka soo jeeda qoomiyadda Tigreega oo goorsii horeysay ka tagay xiradeena ayaa la socday waxaanu u tagnay korreelkii haye furaha qolka ay ku jiraan hubkeena waxaan u sheegnay in uu noo furo wuu diiday isagoo sheegay inuusan haysan amar ah inuu sidaasi sameeyo wuxuu ahaa Tigre waxaana ka shakinay in uu qayb ka ahaa qorshahan lagu soo weeraray qaar ka mid ah ciidamadii isaga la joogay ayaa kula murmay inuu furo qolka kaydka qaar kale ayaa isku dayay inay furaan albaabka ugu dambeyntii waan helnay hubkeena ciidamada TPLF markan way bilaabeen in ay rasaaseeyaan waxaan aa ka sameysanay gudaha iyo banaanka xerada annaga oo dhagaxaan iyo derbiyada ka dhiganayna gaashaan waxay ahayd abaarihii kowdii markii uu dagaalku qarxay waxa annaga iyo iyaga inoo dhaxaysay masaafo aan ka badnayn 100 mitir waxaan dilnay in ka badan 100 ka mid ah waxay naga dileen 32 qaybtii aan ka tirsanaa hal qof ayaa ka dhintay 9 kana waa ay dhaawacmeen inta badan ciidamada naga dhintay waxaa sabab u ahaa ciidamada Tigreega ee u goostay dhinaca kaleete dagaalku waxa uu socday 11 saacadood ilaa duhurkii markaas oo taliyaasheena sare ay nagu amreen in aan joojino dagaalka hubkeena aan ku celinno qolka kaydka isla markaana aan dib ugu laabano qolalkeena arintaasina waan aqbalnay wax yar kadib waxa yimid duqeydii magaalada waxay nagu qalqaaliyeen in aan isa soo dhiibno abaarihii 4-tii waxaana lagu amray in aan dhammaan wixii ciidamadeena haystaan aan ku wareejino xogga TPLF markale taasina waan aqbalnay kadib waxaana loo sheegay in aan soo aruursano alaabteena oo aan korno gawaarida xamuulka dhaawacyadeena ayaan hore u qaadanay waxaana lagu qasbay in aan ka tagno meydadka magac beenaha ayaan sheegtay ciidamada TPLF ayaana geeyay mid ka mid ah saldhigyada ku yaala magaalada Abiyadi oo 150 kilometir dhanka koonfur galbeed ka xigta magaalada Adigrad ciidamada dhaawaca ah ma helin wax daaweyn ah muddadaas oo dhan subax walba waan la soo wacayay waxaan ku qasbanayn inaan sheegno magacyadeena isirkeena iyo waliba doorkeena ciidanka waxaan u sheegi jiray magac been aha waxay ahayd sida meel lama degaan aha aad ayayna u kululayd biyo yar ayaan haysanay oo aan cabno subax walba waxaan la siin jiray shaah aan sonkor lahayn oo lagu shubay koobab caagaha oo dhexda laga jiray cuntadeena maalintii oo dhan waxay ahayd laba rooti ah oo yaryar ciidamada saldhigyada kaleeta ayaa sidoo kale la keenay Abiyadi waxay noo sheegeen in sidoo kale la soo weeraray qaarkood ayaa isdhiibay iyaga oo aan dagaal gelin
qaar kale ayaa iska caabin ku xoganteena muujiyay iyaga oo afar maalmood dagaalamayay qoryaha Kalashnikov hub culus iyo xitaa gantaalada meel dhow wax ka toogta ayaa loo adeegsaday dagaalka qaar ka mid ah ciidamadeena waxa ay u qaxeen dhanka Eritrea dharka ciidanka waa la gubay kadib laba toddobaad xoogga Tpelf ayaa nasiiyay saddex ikhyaar in aan ku biirno in aan Tigray ugu noolaano sida dad rayid ah amaba aan guriyeena dib ugu laabano ta ugu dambeysa ayaan qaadanay balse taliyaasheena sare kuwa farsamada haweenka ciidamada ah iyo kuwa adeegsan kara hubka culus lama siin wax ikhyaar ah ayaga oo kumanaan ah ayaa lagu hayaa abiyaadi intaana kaleete waxaana loo sheegay in aan iska bixinno dharka ciidanka waan diinay annaga oo u sheegnay in ayna dili karaan balse aanan taa sameynin isla markaana uu sanoo ogaleen sharciiga militariga iyo in dharkeena uu yahay sumcadeena ugu dambeyn heshiis ayaan gaarnay in aan iska bixino dhammaan dharkeena kadibna la gubo si aysan kuwa kale u isticmaalin ciidamada TPLF ayaa muuqaal ka duubay gubitaanka dharka ciidanka waxa ay qaateen dhammaan qalabkeena farantiyo saacado iyo waliba lacag waxa ay ahayd abaarihii saddexdii maalin jimcaha oo naloo diyaariyay in lagu guro gawaari xamuulaha markale dhaawacyadeena hore ayaanu sii qaadanay balse midkoodna kuma jirin gaarigii aan la socday ilaa 500 oo nagamidaha ayaa ku jirtay gaari walba waxaana dhihi karaa waxaan guud ahaan ahayn ilaa 9000 oo ciidan ah waxaan gaariga ku fadhinay si ciriiri ah ilaa aan ka baxno abiyaadi abaarihii 19kii waxaan wadada ku safreynay muddo saacadaha ilaa ciidamada gaarka ah TPLF ee la socday gawaarideena ay nagu daadiyeen qarqarka wabiga Tekeze ee ku yaalla xadka u dhaxeeya gobolka Tigreega iyo Axmaarada gawaaridu waxa ay yimaadeen waqtiyo kala duwan dhammaanteen koox koox ayaan isku qaybinay doon ayaana uga gudubnay wabiga 6 saacadood ayay nagu qaadatay in aan wabiga dhanka kale uga gudubno waxaan ka dib lugaynay ilaa 16 saacadood si aan u gaarno magaalada Sekota ee gobolka Axmaarada waxaan hadda ku suganahay xarun booliis oo ku taala magaalada si wanaagsan ayaa naloo qoodiyay aadna waa naloo daryeelay dadka dhaawaca ah waxaa lagu la tacaalayaa isbitaalka in ka badan 3 toddobaad kadib weerarka waxaan maqlay in qaar ay ku dhinteen wadada meydadkana laga tagay Xasan Ibrahim waxaan ciidamada ka tirsanaa muddo 8 sano ah waxaan ku sugnaa Adigrad balse xil kale ayaan joogay waxaan ahaa waardiyihii shaqada ku jiray 3 November oo ilaalinayay xerada abaare 19kii ilaa saqdhexe qaar ka mid ah ciidamada way hurdayeen isla markii aan dhameystay shaqadeeda waxaan maqlay rasaas wax waraha kama hayn waxa dhacayay banaanka ayaan u baxay si aan u arko ciidamada gaarka ah ee TPLF iyo milishiyadka ayaa hareereeyay xeradeena wayna soo galeen badankeen maanaan hubaysneen waxay ciidamada oo aan anigu ku jiro ku amreen in ay isa soo dhiibaan waan diinay annaga oo u sheegnay in ciidamada federaalka aysan isku dhiibeen kuwa gobolka balse ugu dambeyn waxaan qaadanay amarka taliyaasheena oo ahaa Tigre waxaana lagu hayay xerada ilaa 6 November ciidamada TPLF ayaa kadibna nasaaray gawaarida xamuulka waxayna noo qaadeen magaalada yar ee Idaga Hamus oo ilaa 26 km u jirta halkii aan ku sugnayn halkaasii ayaana lagu hayay muddo 7 ah kadibna waxaana loo qaaday Abiyaadi halkaasi waxaan kula kulanay dad badan oo daacad u ahaa dawladda federaalka oo isugu jiray booliska ciidanka militariga iyo kuwa cirka waxaana loo qaybiyay kooxo waxaana lagu hayay 3 meel oo kala duwan xeer military iskuul tabar iyo meel banaana oo xiran ma jirin biyo lagu qabeysto wax yar oo biyaha oo lacaba ayaa yaalay waxay ahayd sidana loogu talagalay in aan ku dhimano kuleelkaas waxaan seexanay qolal yar yar oo aad ciriiri u ahaa in ka badan 3 toddobaad kadib waxaan la dooransiiyay hadii qoys iyo carruur ay noo joogaan Tigray in aan rayid ahaan ugu noolaano amaba aan ku biirno TPLF ama aan iska tagno badankeen tan dambe ayaan dooranay balse kuwa farsamada kuwa isticmaali kara hubka culus iyo taliyaasha sarsare waxaa loo sheegay inay joogaan dahab ayaa la xaday aniga waxaan ka mid ahaa ciidamada farsamada balse been ayaan sheegay si aan u baxo waxaan u malaynayaa inaan ka tagnay 3000 ilaa 4000 oo qof ku dhawaa 9000 oo nagamidaha ayay u suurto gashay inay baxaan waxaana lagu riday ilaa 28 gawaarida xamuulka muddo saacadaha ayaana soconay annaga oo dhaxmareena meelo lama degaan ah ilaa aan gaarnay wabiga Tekeza
safarku aad ayuu adka qaar kamida ciidamada way ka dhaceen gawaarida lugta ayayna ka jabeen qaar kale way xanuunsadeen balse waxaan haatan ku suganahay Sekota qaar kamida ciidamada waxay sheegeen inay san jirin hawlgal samata bixinaha balse ay garowsan yihiin in xaaladu ay adkayd waxa jira weerar aan xog badan laga hayn oo lagu qaaday ciidamada federaalka saraakiishii ku sugnaa saldhigyada kale waxay sheegeen in ciidamada TPLF ay saacado iyo waliba katiinada ka xadeen askartii dhimatay waxay xitaa qaateen dharka ciidanka meydadkana iyagoo qaawan ayay ka tageen muddadii 8 sano ahayd ee aan ku noolaa Tigre waligay uma maleen in ay tani dhici doonto toddobaadkan ka hor waxaan beeraleyda ka caawinaynay in ay beertaan dalagooda ayna la dagaalamaan ayaxa warbixintan daawadayaal dhageystayaal waxaan ka soo xignay warbaahinta BBC-da